السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. أصحابتي قالي جعلها سود وهذا ميل كستو جوجتان بوحان idin leeyahay waqtigu haydin wacnaado fadlan daawada haddaad nagu cusub tahay channelka subscribe saar haddaad hore noola sii joogtayna waad mahadsan tahay muuqaalka like saar asxaabtaadana la wadaag maanta waxaan inoo wadaa qiso oo cajiiba qisadani waxay dhex martay wiil Soomaaliyeed oo ku noolaa magaalada Cadan ee dalka Yemen iyo gabadh Yemeniyeed ahayd oo ku noolay magaaladaasi Cadan ee dalka Yemen qisadani waxay bilaabatay 2006 waxayna dhamaatay 2007 waxay ku bilaabanaysaa markii qisada wiilku wuxuu yiri aabahay iyo hooyaday aniga kaliya ayay dhaleen wayna dhinteen waxa ay soo korisay budani maamo ayday ah oo ay igu aadan 6 sano anoo jiray dawladii dhexe Soomaaliya burburtay buu yiri waxaan ka qaxnay magaalada Muqdisho waxaanuna u qaxnay dalka Yemen magaalada Cadan ayaan degnay buu ee dalkaas Yemen wuxuu yiri halkaas aan ka bilaabay waxbarashadeedii dugsiga hoose iyo dugsiga quraanka ah markaan ka baxay buu yiri waxbarashadii hoose asaasiga ahayd ilaa iyo high school markaan ka baxay jaamacad baan galay buu dhahay jaamacada markaan galay waxaan baran jiray buu kulliyadda shariicada islaamka gabadh baa iyaduna jaamacada dhigan jirtay buu ardayda dhigta kamid ahayd Yemeniyada oo dhigan jirtay caafimaadka oo aabaheed uu ahaa sargaal ka tirsan ciidamada Yemen gabadhii waan isbaranay muddo sheekaysanay waxaan ku heshiinay buu marka gabadha markii jaamacada aan dhameeyno inaan iskuursano saasaan heshiiskaygu ahaa jaamacada markaan saas u dhameeynay wuxuu yiri gabadhii baan waxaan damcay inaan reerkoodii ka doono maamadii ayadii ahayd ayaan u sheegay buu yiri aniga ayadii ahayd iyo dadkii kale qaraabada ahaa ee guriga joogay familka maamada carruurteedii baan u sheegay dadkii dhan ee qaraabada ahaa wuxuu yiri marka aniga aad bay ila yaabeen dadka dhan wuxuu yiri aniga ila yaabeen waxa la yiri arday baa tahay hadda u baa jaamacad ka soo qalan jabisay wax shaqo ma haysid wax lacagana ma haysid mideeda kale laajibaata yaani qof wadankan u dhashay matid qaxooti baa tahay qaxooti baad wadanka ku joogtaa saad ku damacday gabadh inaad guursatid Yemeniyad ah gabdhahan kharash badan iyo hanti badan baa lagu guursadaa meherkoodana waa la hormariyaa markaas loo qadimaa mayaan idin gabadhaas in la ii doono baa i jirta gabadhaas hala ii doono hala i raaco wuxuu aad dadkii dhan ila yaabeen muddo markii la iwaaninay wuxuu maalinkii dambe xili maqrib oo salaada maqribka ay soo dhowdahay maamadii guriga iska lahayd xanaaqsan baan u imid guriga intaanimada waxay tiri maanta labo kamid dooro ama gabadhaas ka waantoobaysaa oo aniga hadalkayga maqlaysaa qof caadi ah wax maqlayaad noqonaysaa ama wad dhaafaysaa alaabtaadii wuxuu boogtaydii maryahayga wixii dhan banaankayba ii soo dhigtay waxaan idhi marka gurigan ka tagay ay gabadha kama hadhayay laakiin caawa meelaan seexadiyo meelaan tagaan soo raadsanayaa subaxina waan ku imanaya alaabteedan ka qaadanay alaabteeda caawa bis ha ii sii taalo markaas waxaan tiri may kuma ooleyso waan ka gubay alaabtaada hadii kale hadda qaado alaabtaadii adiguba idhaafa ama aniga ima qal hadaadan maqlin alaabtaadana qaado adiguna idhaaf wuxuu alaabteedii baan qaatay waan iska lugayay guri marka magaaladii weynada Cadan baa iska dhaxgalay xataa ma haysto buu yiri hal real $1 oo xataa taxi ku raaca ma haysto wuxuu intaan maamada gurigeedii ka lugayay ayaa waxaan u lugayay buu yiri gabadh aan qaraabanahay guri ay meel aan ku ogaa gurigeedii baan damcay inaan luqad tago saan u sii lugeynay xilli dambe gurigii tagay buu oo hameena gurigii markaan damcay inaan gal hadana waxaan ku arkay buu iyadoo joogta gabadh maamadii soo eriday ay dhashay waxaan isiri buu marka hadii guriga hadda aad gashid gabadhana ka shifayso sheegaysa inaad sababta lagu soo eriyay gurigan in laga sii eriya laga yaabaa wuxuu hameenkii oo dhan u wareegaysanay u soo meeraysanay ayaan wuxuu dhahay marka waxaan imid gurigii subaxii alaabtii baan dhigtay waan iska tagay buu maqaayad marka waxa jirtay buu afar geed la yiraahdo afar geedood iyo afar geed midkood buu yiriyaa jirtay oo ku taala magaalada Cadan dadka Soomaalida oo dhan baa isugu iman jiray buu marka maqaayadaas dadkii Soomaalida ha wuxuu maalin kasta qof baan u tagaa waxaan dhahay gabadh baan rabaa in la ii raaco gabadha la ii doono wuxuu qof walba aanu ila yaabaa qof walba wuxuu dhahay waanu ila yaabaa wuxuu dhahay ma riyoonaysa maxaa ka qaldan ma shaqaysatid laajiba tahay lacag ma haysatid waxba ma haysatid gabadh dhan oo Carabiyad ah hadana wadankeedii joogta saad ku damacday aadamacad ba gabadha dhib ma lahay waad guursan kartaa soo inaad shaqaysato ma aha soo inaad wax haysato ma aha wuxuu yiri mayaan dhahay qof kasta wuxuu dhaanu ila yaabaa ana dadkan la yaabaa iyaguna way ila yaabaan sidii say u ahayd wuxuu maalinkii dambe nin baa wuxuu igu yiri ana ku raacaya oo ku raacay maxay ahaydey ninkaas oo in lagu raaco marabta ana ku raacay ninkii baan u tagnay wuxuu ninkii markaan arinta u soo bandhigay uu baxanaaqay yaab iyo xanaaq iyo wuxuu madax xanuun oo ka bixi waayay wuxuu ninkii gabadheeda maba kula soo heshiin karta gabadhii baa la weydiiyay waa la soo heshiiyay bitir ninkan u baahan rabaa in waliba nin kala ma guursanay ma rabo wuxuu odaygu soo eriyo iska baxay wax gabadhan idin siinaya ma lahayn isagoo yaaban aniga wuxuu dhaanoo niyad jabsan baan soo baxay magaalada Cadan dhan waa iskaga tagay waxaan aaday buu magaalo kale oo meel xuduudka ku taala Sacuudiga iyo
ودحayso Yaman oo Xudaydiya la dhahan aaday buu meeshii ma shaqo ka helay halkii baan muddo 3 bilood ku maqnaa muddo 3 bilood markaan soo shaqaysanay meeshii ku maqnaa maalmaha kamid ah waxaan isii buu bal magaaladii inta fasax soo qaatay cadan inta ku noqotay ka wardoon dadkii iyo maamadii ayida ahayd iyo dadkii qaraabada ahaa iyo dadkii bal ka wardoon markaan magaaladii wuxuu saas u imid maqaayadii baan imid afargeed markaan saas u imid ninkii i raacay maalinkii hore ee i raacay buu dhahay gabadha aabaheed ayaa wuxuu saas markuu ii arkay war hebel ninkii baa ku raadinaya carabka hay gabadhii aan maalinkii ku raacay aabaheed ahaa ninkii baa inta soo jeeri ka weydiiyay waxaan u tagaynaa ninkii waxaan u maleynayaa inuu gabadhii ku ogolaaday wuxuu waan farxay ani ninkii baa israacnay gurigii baan tagnay waxaana lagu yiri marka ninkii uu xanuunsan yahay isbitaal buu yaalay isbitaalka ku booqday isbitaalka intii loo tilmaamay wuxuu suuqan sii marnay fruit iyo cabitaan iyo waxbaan gadnay isbitaalkii baan tagnay isbitaalka markaan tagnay ninkii wuxuu yiri si fiican buu walaal hadda soo dhaweeyay hadda waan xanuunsanahay guriga iigu imaada guriga baan ugu tagnay guriga dhowr bari kadib markuu caafimaaday wuxuu yiri marka gurigii markaan tagnay wuxuu gabadhii waan ku siinayaa ninka la weydiiday nin kale in la siiyo way ka dhaaratay gabadhii adaan ku siinayaa waan ku siiyay xafladda khudubka iyo diyaarso xaqal khudubkiina iska bixay wax baa la bixiyaa wada gabdhaha marka la doonayo faraanti baa loo iibiyaa wada dahab oo qaali faraantigaas loo galinayaa saas aday ku doonan tahay marka waxana waa la bixin sooriya amal niyaanu malaniyo xaqal khudub la bixin gabadhaas aday ku joogaysaa marka ilaa inta guri iyo kasoo diyaarsanaysa meherkeedii alaabteedii wuxuu yiri marka gabadhii markii sidii la ii siiyay anay ii joogtaa baan gabadhii faraantigii dubaalada wixii dhan baan u galiyay wuxuu yiri marka hal sano kadib baan gabadha kaala wareegayaa baan ku dhaabay wuxuu yiri halkaas sano ku joogto hal sano kadibna ii soo noqo gabadha saas lagu weynaya marka oo lagu meherinayaa wuxuu dhahay marka muddo 3 bilood markaan maqnaa 3 bilood iyo bar markaan maqnaa ayaa waxaan soo helay guri lacag fiican marka gabadha gurigeedii alaabteedii arooskeedii meherkeedii wax walba dhan gabdhahan carabta marka la guursanayo meherkooda xataa waa loo hormariyaa yaani meherka halkaas loogu qadimiyaa maalinka subax la meherinayo ama galab waqtigay doonto baa ahaatee maxkamadda lagu siiyaaba wuxuu yiri marka waan tagay oo 3 bilood iyo bar markaan soo shaqaysanay oo lacag fiican wataan soo laabtay aabaheed baan u imid waxaan idhi gabadha gurigeedii meherkeedii wax walba diyaar buu yahay waxaan rabaa inaan la ii meheriyo la igu soo wareejiyo waayahay baa la yidhi okay wuxuu markaan gurigii wax ka diyaarsaday baa la yidhi maxkamadda tag qaadi ku meheriya gabadha ka soo kaxaysan maxkamadii markaan tagay wuxuu sharciyadaadii aqoonsigaaga wixii keen iyo sharcigayga saas uu qaadiga u fiiriyay wuxuu yiri madaxa qabsaday ba yaab laajibaaba tahay wadanka maada u dhalanin bee ajnabi baaba tahay ismaga ogide adan ajnabi ma doonaysa inaan gabadh ku meheriyo baan ku idhi gabadh aan aabaheedna uu ogol yahay iyaduna way ogashahay maxaa ku jaban marka waa inaad ii meheriso ma yiri anaga hadaan qof ajnabi ah oo wadanka u dhalanin aan gabadh ku meherinayno waa inuu qofkaas u tagaa madaxweynaha wadanka oo madaxweynaha uu warqad ka soo saxeexa warqad saxeexan oo madaxweynaha wadanka laga soo saxeexay baa gabadh lagu meherin karaa wuxuu yiri aniga waan yaaba qaadan waaba arintii igu noqotay waan iska soo baxay wuxuu ninkii gabadha dhalay baan u imid waxaan ninkii qaadiga maxkamadda joogay saas uu dhahay maxaa ka jira arinka waarantii uu yiri waa inaad madaxweynaha u tagtaa oo ka soo saxeexdaa warqad wuxuu yiri aniga waan yaaba marka madaxweyne meelaan u maro ma garanayo arday yar baan ahay miskiina laaji baan ahay wadanka uma dhalanin qof oo qaxooti oo wadanka magan galiya doon ku joogaan ahay madaxweyne uma tagi kara meelaan u marana ma garanayo adigu iraac baan ku yiri walaalaha sarkaal oo ciidamada dalka Yemen ka tirsan wixii lacag aan bixinay tigidhkeena inuu baxay go ambaag anagu wuxuu yiri cadan baan joognaa marka madaxweyne meeshu joogan magaalada madaxtooyada ku taalana waa Sanca wuxuu yiri kuma raacay anu gabadh baad weydiisatay gabadhiina waan ku siiyay gabadha saad u guursan lahayd iyo saad u guursan lahayd madaxweynaha meesha u mar lahayd aday ku taalaa bilaani iima taala madaxweynaha u tag warqada ka soo saxeexa warqadaas markay maxkamaddu ku ogolaato gabadha mehersa hadii kalena iska dhaafo gabadha wadaad caadi ah u yeerto iska meherkaada gabadha way ku rabtaay wuxuu yiri marka si sharci oo sax hadaan la isu mehersan wadanka hotel ma digi kartaan shahaadada maxkamadda laga soo qaataa marka la isu mehersado shahaadadaas dadka mudanin hotel ma digi karayaan oo yaani inay isqabaan ma cadeyn karaan ilmaha yare dhashana hadhow dhalasho ma helayo dad oo idinka dhan yaani xuquuq badan ba idinka maqnaanayso dhahay hadii si sax oo sharci aan la isu mehersan markaan ka soo laabtay buri maxkamadii anigoo yaaban gabadha aabaheed baan u imaaday gabadha aabaheed markaan u imid wuxuu igu yiri aabaheed marka gabadha anigu waan ku siiyay saad u mehersan lahayd iyo saad maxkamad uga soo dhamaysan lahayd madaxweyne u aadi lahayd ba hawl adiga ku taala wuxuu yiri aniga marka waxaan isiraaleelaha waa inaad is dhiibtid ma aha hays dhiibin raganimadaada iyo kartidaada waa inaad wax ku keensataa inaad is dhiibto ma aha wuxuu isla markiiba tigid baan goostay waxaan aaday buu magaalada Sanca
iyo meeshii madaxtooyada ay ku taalay saan u socday wuxuu yiri markaan airportka ka degayba waxaan toos u abaaray buu yiri safaaradda Soomaalida ee ku taalay magaalada Sanca wuxuu yiri safaaradda waxaan ka qaatay buu dhahay warqadiiba waxa la ii diray wasaaradda arrimaha gudaha markaan tagay ayaa wuxuu yiri wasaaradda arrimaha gudaha wasaaradda awqaafta ii dirtay wasaaradda awqaaftan wasaarad kale ii sii dirtay wuxuu yiri markii dambe waxa la ii diray al-amn al-qawmi wax la yiraahdo wuxuu dhahay ciidamadan ashahaada la dirka aan u naqaano arka xisla dir iyo waxaas weeyaan la dhahay Mareykanku sameysteen wuxuu yiri ciidamadaas la ii geeyay waxa la igu yiri inaad wadanka dambi ka gashay ayaa lagu baarayaa maadaama madaxtooyada u socoto haddii xataa khaliijka dambi ka gashay in lagu baaro weeyaan wadamada khaliijka oo dhan inaad dambi ka gashay in kala waa in lagu baaro farahaaga la baaro indhahaaga la sawiro wuxuu yiri intaas oo bari basaas la ii wareejinay markii dambe waxay ii direen buriyaguna si ay dheeda al-amn wal siyaasa wuxuu yiri meesha la yiraahdo la ii diray si ay dheedina wuxuu sidii oo kale si ay dheedi hadana markaan ka soo dhamaaday wuxuu warqad kale hadana la ii soo qoray wasaaradda arrimaha gudaha ku soo laabtay wuxuu yiri markii dambe waxa la dhahay warqad qoro codsi ah arji wax alaala waxaad rabto iyo waxaad u baahan tahay sababta aad madaxweynaha u aadaysid wax kasta warqad intaad ku qoratid codsigaaga halka dhig iska tag maalinka arbacada la qaadaa waraaqaha oo codsiga u socda madaxweynaha maalinka arbacada la qaadaa arbacada ayuu arjigaaga madaxweynaha u tagayaa wuxuu yiri halkii baan waraaqdii dhigay waan iska tagay addresskayga iyo numberkayga meeshii la igala soo xiriiri lahaay oo dhanna wuxuu dhahay waan ku wada qoray hameenimo maalinnimadii marka ayneen bari oo kale ay arbacada tahay hameenkii arbacada ahaa baa wuxuu yiri waxa la isoo wacay hameennimadii khamiista arbacadii oo kale waraaqii madaxweynuhu u tagay faylkayga uu arkay hameennimadii buu isoo wacay buu dhahay marka waxa isoo wacdo gabadhii secretary-ga madaxweynaha ahayd hebel adiga Soomaaliya madaxweynahaaga codsigu uu soo gaaray codsigaagii madaxweynaha uu soo gaaray bari markay saacadu tahay intaas halkaas soo istaag laba askari baa lagu soo diray ayaga ku soo kaxaynay madaxtooyada ku keenay wuxuu yiri hameenkii ma seexdaaba marka farxad darteed hameenkii wuxuu dhahay 12 hameen buu igu noqday saacadii fiiri waagi uu bari waayay farxad ayaa wuxuu la seexan waayay subaxii meeshii isku soo diyaariyay bil waqtigii la iiblamay hal saac ka hor baan meeshii sii istaagay anoo meeshii taagan ayuu wuxuu dhahay marka labadii askari ay yimaadeen markay yimaadeen wuxuu dhahay saasay isu fiiriyaan labadii askari wuxuu dhahay way yaabeenba ninkana loo soo diray adiga miyaha aniga waayaan ku irigu yiri ii geeya madaxweynaha balan la leeyahay madaxtooyada igaliya aniga waay qof kale ii soo keenay qof kale meesha ma joogay way soo kaxeeyeen wuxuu dhahay hadana madaxtooyadii markaan soo galay hal saac madaxtooyadii hadana dhex wareegaynay buli inta gal ha lagu baaro soo bax hadana inta gal hadana ha lagu baaro hadana ka soo bax hadana inta kala gal wuxuu dhahay saan u wareegay markii u dambeysay gabadhii baa la ii geeyay soo wacaysay ahayd xoghayaha madaxweynaha gabadhii wuxuu gabadh fiican bay ahayd aad u wanaagsan si fiican bay ila dhaqantay waxay tiri iska fadhiiso halkan arjiyada madaxweynaha soo gaaray oo dhan arjigaaga ugu horeeya qof dadka galaya la kulmayna adaa ugu horeeya halkan iska fadhiiso wax yar marka xafiiska soo galaad u galaysaa wax yar markaan meeshii fadhiyay wuxuu madaxweynuhu uu soo galay anigii wuxuu yiri waxay ugu tiri kac marka gal tookadaadi weyn adaa dadka dhan u horeeyay waan kacay wuxuu waan galay madaxweynaha waxa la joogo dhahay marka wasiirka arrimaha gudaha iyo wasiirka awqaafta iyo diinta la fadhiyo labada dhinac ka kala fadhiya wuxuu yiri marka madaxweynihii akhriyay codsigaygii waxaan rabo waxaan u baahnahay wax kasta ayuu wuxuu igu yiri waa diyaar gabadha waa lagu siinayaa warqadana waan ku saxeexayaa laakiin ileen qof waxa tahay ajnabi oo wadanka umaada dhalanin markaan gabadha ku siinayno waxaan ka rabnaa anagu qof damiin ah waa inaad keensataa qof damiin ah si lagugu aamino gabadhii marka waxaan idhi anigu xafiiskaaga inaan soo galo horta intaas oo bilood bay igu qaadatay intaas meelood baa la igu soo baadhay waan soo rafaaday magaaladana ma degani caadan baan adi dartaa uga imid wadankan anoo 6 sano joogaan soo galay 6 sano markaan jiray ilaa maalinka maanta ayaan wax ku soo baranayay wuxuu yiri intaas oo sano ricaayadaadan ku soo noolaa adaa amni galiyay siiyay magangaliyaad siisay amni baad siisay waxbarashaad siisay deganaanshaad siisay cid aan adiga ahayn ma haystaba aniga wuxuu yiri adiga laftirkaaga Cali Cabdalla Saalax madaxweynaha iga ahaan ku yiri damiin waa waqtigii 2007 weeyaan waa waqtigii oo Cali Cabdalla Saalax wuxuu adaa madaxweynaha adiga madaxweynaha yaa damiin iga ahaan ku yiri adi laftirkaaga isagii labadii wasiir kale wuxuu way qosleen waxay dhaheen adag baa tahay dadka Soomaalida ah iyo dadka Yamaniyiinta qarniyo iskuursan jireen waa la iskuursadaa waa caadi intaas oo rafaad waxa lagu marinayay oo waxa la rabaa in la taakiidiyo qof wax raba oo si dhaba gabadhan u jecel oo dhaqanay inaad tahay iyo qof iska khiyaali ah inaad tahay in baa la kala ogaanay warqadana waa ku saxeexaya
waxaad ku noqonaysaa magaaladaadii Cadan markaan kuu saxiixo warqada maxkamadda sare ee magaalada Cadan baa tagaysaa maxkamadaas gabadha ku meherayso warqadii wuxuu ii soo saxiixay warqad kalena check buu igu soo qoray lacag ku qoran tahay $7,000 wuxuu wada fasaxan tahay gabadha oo xog haynteeda ee banaanka joogtaad u tagaysaa lacagta ka qaadanaysaa wuxuu gabadhi marka gabadha aad u wanaagsan bay ahayd lacagtii bay siisay $7,000 bay ahayd idan wuxuu dhahay 500 siiyay 6,500 anoo wata oo warqadii madaxweynuhu ii soo saxiixayna wata oo wuxuu faraxsan farxad la biibiibaya oo isla maanta wallahi rafaadid bay laakiin hada rafaadkaaga guushiisii waad dhadhamisayaan wuxuu diyaarada soo raacay tigidhka hor ka soo goostay magaalada Cadan markaan saa u imid wuxuu gabadha gurigoodii baan toos u tagay aabaheed baan u tagay warqadii madaxweynuhu waatan gabadhaada meherkeedii iyo gurigeedii iyo wax kastana waa diyaar bari subaxii saacada markay 3 saac tahay maxkamadda sare hala iigu keenay maxkamadda sare aan ka soo mehersanayay adiga iyo walaaladeed gabadhii wuxuu maxkamadii baa la iigu keenay sidii baa la iigu meheriyay xaaskayga ku noqotay meherkeedii halkii baan ugu qadimay oo ku siiyay meherkeedu wuxuu $5,000 iyo garaamaad badan oo dahab u ahaa wixii oo dhan waan siiyay buu dhahay marka meherkeedii oo waan u qadimay gurigeedina iyo wixii dhan awal buu sii diyaarsaday maxkamadda madaxweynaha warqadiisa intaan lagu xidhin ayuu guriga iyo wax walba u sii diyaarsanayeen wax kasta oo u diyaarsanaa sidii baan wuxuu gabadha ay xaaskayga ku noqotay wuxuu gabadhi 6 caruur ay dhashay magaalada Cadan bay degan tahay laakiin ilaa ay hadda hal mushkilad baa ay haysato hal dhib bas ayaa ay haysto gabadha si wanaagsan ay la dhaqantay qof fiican oo baariyad ay noqotay laakiin hal caqabad baa wali haysato markaan caqabada arko ayaa waxaan isdhahaa maalinka gabadha ajnabiga hadda macaysi malaha waa qaldantay halka caqabad waxay tahay gabadhi ilaa ay waqtigan la joogo ay hooyo 6 caruur dhashay ay tahay 6 qof oo Soomaali ah ay dhashay wuxuu waqti xaadirkan waxaan ku kari lahaa inay Soomaaliya soo aado anigu wuxuu wadankii Yaman ugu burburay dawlad la'aan buu noqday shaqo la'aan buu noqday waan iskaga soo tagay Soomaaliya imid shaqaan helay Soomaaliya ka shaqeeyaa Soomaaliya joogaan iskaablo ku hay sanadkiiba hal mar baan Cadan aadaaniyadii carruurtii u tagaa wuxuu wax walba intaan sameeyay baan ku kari waayay inaan Soomaaliya keeno waalidkeed hooyadeed aabaheed walaaladeed wuxuu adeeradeed cidooda dhan way bala saxsan tahay hadaan dhaho gabadhan hay raacdo waxay leeyihiin may gabadheeda Soomaaliya lama geeniyo adaa jeclaaday oo guursaday bartaasay ku deganaanaysaa ilaa ay inta noloshiina ka dhiman marka wuxuu hadda wax dhibaato ah oo kale oo problem ma haysto waxaan nahay dad aad u wanaagsan oo isku fiican ay Ilaahayna ubad kala siiyay oo 6 caruur ay u joogaan laakiin wuxuu halka caqabad baa haysto gabadhii wax walba intaan sameeyay si kasta ula hadlay baan waxaan ku kari waayay inaan Soomaaliya keeno yiri caruurta xataa marmarka qaar wuxuu ku waaweyn oo kala waan soo kaxeeyaa Soomaaliyan keena si ay u arkaan oo ugu sheegaan Soomaaliya meel fiican oo lagu noolaan karo oo la tagi karo inay tahay wuxuu wax kasta inta sameeyay gabadhii waa lagu kari waayay dantu marka waxay ugu kaliftay inaan Soomaaliya iskaablo ku ahaado iyaduna ay Cadan deganaato oo aan aniguna halkan ka shaqeeyo hal sanaba mar inaan aadon aan wuxuu yiraan iyada u tago ay dantu igu kaliftay laakiin wiilkaas runtii anigu waxaan ku dhinin waxa tahay aad iyo aad u samir badan oo mayl adag qofka maylka adag ee go'aanka adagna inta badan go'aamadiisa iyo maaragtay adkaysigiisa wuu ku guuleystaa sababtoo ah hadad wax damacdo ay caqabada ka hor yimaadaan oo caqabadihii u adkaysan wada wixii dhan inaad ka tanaasushay noqonaysaa laakiin caqabad kasta oo ka hor timaada hadad dhabarka u dhigatid akhiiran dantaadii iyo hadafkaagii aad lahayd ayaad gaaraysaa aad ayaad mahadsantahay daawaday ilaa dhamaadka hadda nala joogtay hadda qisada soo bilaabatay hadda dhaxda kala qabsatayba aad iyo aad ayaad mahadsantahay waxaan ka codsanayaa inaad hore u sii qaadato qisadan asxaabtaada la wadaagtid si wax looga faa'iido like-tana aad ku badisaan sababta like-ta waa free laakiin aniga wax badan ayay ii taraysaa sababta waxay iga caawinaysaa inuu muuqaalkani gaaro dad badan oo adoo kala oo kor oo channel-kuna uu igu kaco waad mahadsantihiin